مدحوين كحجين كالصومالان أهنا كسمها مدحوين مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيد عيامان تحرون تقسر مدح طويدة كوكا بلا فريلاتان دان يرا أو ككل السعودي قبل ذا دالك كوا سيولو عربنا يوهو قامين تاوناكسن إيبول شدا دان يرا ديني أوها تاوح كبرتا عصمدا الصومالاني مغالدا هرقيسا إسلام أركانا يقعان تاكو هاي سوها يدا ودني غاسي بي أي أيام مدحوين كحجين كو سيكال يلابا وقسو دوي حرون تقسر مدح طويدة ويساكا دان يرا سيكوسو بوغدين isagoo warbixinno ku saabsan isbeddelka iyo qiyamka dhinaca hoggaaminta muddada ay ku jireen carbiska ay ku baranayeen dugsigaasi intii madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ahna ku simaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa da'yartaasi baranaysa hoggaaminta u muujiyay inay xukuumaddu mar walba diyaar u tahay inay soo dhaweyso da'yarta ku hubaysan hoggaaminta toolmoon iyagoona u dhalinyaradaasi dhinacooda ay madaxweyne ku xigeenka weydiiyeen su'aalo ku saabsan hannaanka ay hay'adaha kala duwan ee dawladdu u shaqeeyaan isla markaana ay u soo bandhigeen tirooyin ay u arkaan inay wax ka tari doonaan qaranka ay hoggaaminta u hayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenku CBA ee soo qaban qaabisa runtii ama isu keentay dhalinyarta gobolada kala duwan ka timiday iyo marti shaqada ay halka kale joogtay dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh salaan kadib ilaahay baa horta mahadleh marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu hambalinayaa runtii hay'adda CBA ee isku xir saartay inay dhalinyarta kala duwan ee lixdii gobol ee Soomaaliland ka soo xushay in dhalinyarta intan leeg maanta hor fadhida runtii isla markaana ku tababaraysay sidii maartay maamulka iyo maaraynta iyo hoggaaminta ay u bari lahaayeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii annaga ka xukuumad ahaan waad ogtihiin kulley muhiimadda aan siino dhalinyarada waxay noo joogtay halka maarata muhiimadda sababtoo qaranku ka dhismaa dhalinyar aqoon leh oo waxbaratay oo muwaadiniina iyo qaran walba meel gaadhsiin karta ama isbeddelka waddan ka socda waxaa diyada isbeddel ku sameeyay waa dhalinyar aad iyo aad bay soo dhawayna horta maqoore aad iyo aad bay soo dhaweyna waanad mahadsantii runtii inaad idinku aad meelo dhaadheer uga timaadeen inaad maaratay tartankeen kasoo dhex baxdeen saaxiibadiinnii kale ee gobolada aad kasoo dhex baxdeen inaad u dhabar adeegteen inaad tababarkii idin socdo muhiimadda weyna laydin barayna waa saa sheegteeno qofka bilaadanka muwaadinka waxa ugu horta ugu muhiimsan oo qofka muwaadinku bartaa waa horta waa dastuurka dalkiisa dastuurka dalkiisa weyn sababtoo ah qof markuu dastuurka darso wuxuu ogaanayaa wuxuu xaq loogu leeyahay iyo wuxuu xaq leeyahay bilaadanka qaramada dhan ee dhisan ee heerarka kala duwan diida marayay waxay u kala hormareen qolo walba waxay ku heshiisay sida uu ilaalisay u dhowrtay ama u fulisay weyaan dastuurku waa xad ummad inagu ummad islaamana waa nahay ummadda islaamka dee ilaahay baa dastuur loo dejiyey oo dastuur kitaabkeena iyo sunnaha nabiga dastuurkeena haddana dee bilaadan baan rabo weli inta dee dowladda islaamka maanta dowlad sideedii ugu dhaqanta dastuurkii maanta ilaahay soo dejiyey waa yaryahay haddana dastuurkii bilaadan samaysanayo oo ah heshiis kale oo labaada oo bilaadankii ilaahay abuuray kala duwanaa gaali islaamba iyo jiraan dadani oo isugu jiray wiilal iyo gabdho isla markaana lagu soo xulay imtixaan laga qaaday 113 qof oo barnaamijkani soo codsaday ayaa dhinacooda uga mahadnaqay madaxweyne ku xigeenka muhiimadda ay xukuumaddu u siisay da'yartani sida ay xilka isaga saartay in da'yartani lagu aamino xilal sarsare oo hoggaamintooda lagu tijaabinayo maanta waxaan joognaa qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaan na qaabilay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Seelici waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo experience iyo khibrada magacaygu waa Xamdi Maxamuud Aadan ardayad ka tirsan jaamacadda Hargeysa gaar ahaan kulliyadda sharciga iyo qaanuunka waxaan maanta kale hadana la qaadanaynay madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu nagu soo dhaweeyay qasriga madaxtooyada aad baan uga mahad celinaynaa waxaana la noloo tababaray qaabka ay hoggaamintu tahay iyo systemka ay dawladdu u shaqeyso Soomaali Cabdi Axmed Karin Lekalsan TV Hargeysa